jaamacadda caalamiga ee badar qaybteeda magaalada hargeysa ayaa waxay soo bandhigtay 9 kulliyadood oo cusub oo ay u diyaarisay ardayda sanadkan ka baxay dugsiyada sare ee somalilan mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda caalamiga ee badar oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada hargeysa ayaa waxay soo bandhigeen kulliyadahan cusub ay u diyaariyeen ardayda sanadkan dugsiga sare dhammaystay waxaana hadalladoodii ka mid ahaa jaamacadda badar ee caalamigii waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa dhammaan ardayda ku guuleystay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa waalidkii ardaydaas ku soo tabcay, xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maanta waa ay ku beegan tahay 15-ka bisha 9-aad 2021 waxay jaamacadda Badar ee caalamigii si rasmiya u furaysaa diiwaangelinta ardayda sanad daraaseedka cusub ee 2021-2022. Kulliyadaha bachelor degree-ga ee jaamacadda u diyaarisay ardayda shahaadada secondary-ga dhammaystirtay sanadkan maanta ay isqori karaan jaamacadda Badar ee caalamiga waxaa ka mid ah Bachelor of Business Administration ama kulliyadda maamulka iyo maaraynta ganacsiga. Waxaa ka mid ah Bachelor of Accounting and Finance kulliyadda xisaabaadka dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah Bachelor of Islamic Economic and Banking ama kulliyadda bangiyada iyo dhaqaalaha. Waxaa kaloo ka mid ah Bachelor of Education ama kulliyadda waxbarashada. Marka kulliyadda waxbarashadu furuuc bay leedahay, furuucdeeda waxaa ka mid ah iyadoo Arabic iyo Islamic Study ah, iyadoo Physio Maths ah, iyo farac kale oo Geo History ah, iyo farac kale oo ah Biochemistry. Waxaa iyana ka mid ah Bachelor of Social Work ama kulliyadda adeega bulshada. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta kulliyadda shareecada Bachelor of Sharia. Waxaa kaloo kulliyadaha ayana ka mid ah kulliyadda Quranic Science ama kulliyadda culuumul Qur'aan. Bachelor of Business Administration, Bachelor of Accounting and Finance, Bachelor of ICT, Bachelor of Sharia, Bachelor of Islamic Economic and Banking, Bachelor of Education, Bachelor of Social Work iyo Bachelor of Quranic Science. Intaas waxa weeye kulliyadaha bachelor-ta degree-ga ee ardayda secondary-ga dhammaysay ay isqori karto. Sidaa daraaddeed jaamacadda Badar waxay ku soo dhaweynaysaa ardayda dhammaantood gacmo furan bay ku soo dhaweynaysaa. Waxaan raacinayaa shuruudda loogu talagalay ardayga jaamacadda isqoraya bachelor degree-ga inuu isqori doonayo shahaadada secondary-ga sita. Shuruudda laga doonayo shardiga koobaad waxa weeye ardaygu inuu haysto shahaadada secondary-ga. Shardiga labaad inuu keeno 4 sawir oo kur ah oo dhawaan la qaaday oo aan duug ahayn. Shuruudahaas ayaa laga doonayaa ardaygu inuu fuliyo intaanu jaamacadda imaan soo qaato soo diyaarsado, taasoo jaamacadda Badar ee caalamiga sida lagu yaqaano caadada u ah aanay qaadan arday aan sidan shahaadada secondary-ga. Halkan waxaan ku sheegayaa waxbarashada heerka labaad ay idin diyaarisay jaamacadda Badar ee caalamiga ah. Heerka labaad marka waxay isugu jiraan waa masterta iyo waxay isugu jiraan iyo post graduate diploma. Marka 9 program ayay idin diyaarisay jaamacadda Badar ee caalamiga ah, ay u diyaarisay ardayda ka qalinjibisay sanadkan iyo sanadadii hore jaamacadaha si ay waxbarashadooda ugu sii wadan karaan heerka labaad. 9 kulliyadood ay jaamacaddu idin diyaarisay waxaa ka mid ah post graduate diploma of project management, waxa kamid ah post graduate diploma of Islamic Banking and Finance, waxa kamid ah post graduate diploma of Accounting and Finance, waxa kamid ah post graduate of Research and Data Analysis. Waa program cusub oo kulliyadu soo jaacada Badar ee caalamiga ay soo kordhisay sanadkan si ay uga dhisto ardayda xagga cilmi baarista iyo researchka. Post graduate diploma of Judiciary waxa weeye waa diblomta sare ee garsoorka ama diblomta sare ee qadaaga. Waxaa ka mid ah programyada heerka labaad
شهادة بدري عالمية أيدين دياريسي وحكم إذا بست جراتشوي دبلوما إن إدكيشن أو حبر الشضة أما دبلوم تسرعي وحوي وحبر الشضة مرخي الله بقى يود بك كومنت هاي وقيب عربية يقيب إنجليزية مرخي قيب عربي دي واحد يسقوشرتها الله بتخصص بيسقوشرتها وتخصص ككركلام كا من هشته هي تخصص ك leadership and management educational leadership and management سدوا كلا قيب عربي دون الله بدأ قيود بك كومنت هاي وحكا كومنت قيبتها كركلام كا هي قيبتها educational leadership and management مركب بست جراتشوي دبلوما in education waxa weeye labada qaybood baa ku baxaysa oo maadaama wadankeena way ka jirto baahi in loo qabo in la maamulo ama la horumariyo iskuulada ingiriisida iyo iskuulada carabiga jaacada badare caalamiga labadaba way idin diyaarisay education key post graduate ka ah ee carabiga iyo education key post graduate ka ah ee waxa weeye ingiriisida laba program oo cusub ayaa iguna jira oo loogu talagalay in laga faa'iideysto waxa weeye waa diploma caali fi da'wa wal i'laan waa diploma caali fi da'wa wal i'laam waxa weeye waa program cusub oo isaga la soo kordhiyay programka kale waa diploma caali fi tawjiih wal irshaad nafsi marka sagaalka program waa sagaalka program ee ay idin diyaarisay jaamacadda badar ee caalamiga sanadkan lagu guda jiro ee 2022ka iyo 2022ka maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan wararka bulsho xirgaysa